Lido Beach on a Friday afternoon. It's not a scene you'd normally associate with a city like Mogadishu. But the crowds here are evidence that Somalia's war-torn capital is changing. There's even a police lifeguard. Life is getting better here, safer. Life is getting better now. Now we are safe, we feel happy. Now the life coming back. It's getting safer. Yeah, it's better than already. Now it's okay. Life is getting better. Everything's going well. The life is going back. Thank you. Mogadishu still faces some big security challenges, but what this packed beach tells us is quite how confident, how optimistic people are about the future now. Life jackets, for example, a thriving trade rented by the hour to a generation that never had the chance to learn to swim. Life's better now, says Mariam Hassan. Before, there was no work for us here at the seaside, but as security improves, everything gets better. And for Mogadishu's new elites, half a dozen beachside restaurants have reopened. Many here are back home from years in the diaspora. I love it. It's really nice. I feel like they made a lot of improvements here. Yeah, and my kids really enjoy it as well. But now people, they understand there's a law and you have to obey that law. So peace and progress here on Lido Beach. But will it last? Andrew Harding, BBC News, Mogadishu. بسم الله الرحمن الرحيم ووركيني عاوة أو أح تلفزيونكا بي بي سي ده ودياريي أيان بالمركة قاضي أركينا وحوكا هلايا بيج لايف نوشي مركة وحولي هي حيبتا بيج واميلاها بيج سواميلاها حيبها لو دبالتغو بيج لايف نوشي حيبها ريتينس أو كسو اللابطي تو موغديشو وانا بي بي سي نيوز Beach Life nolosha xeebaha retainers oo ku soo laabtay to Mogadishu waa BBC News Lido Beach buu ku bilaaburiyaha waa xeebta Lido on a Friday afternoon waana galab markaas jimca ah on a Friday afternoon galab jimca ah it's not a scene ma aha muqaal buu yiri it's not a scene ma aha muqaal a scene waa muqaal you would normally or sida caadiga ah associate with al-hariran lahayd a city magalo like Mogadishu Muqdisho oo kale wuxuu ku tusayaa dad dhalinyaro ah oo dabaalanaya markaas wuxuu ku leeyahay muqaalkan hadda u jeedo it is not a scene ma aha muqaal you would a laga soo gaabay ariga would ayaa laga soo gaabay ka would marka waxay u qoran sidaan WOULD ay u qoran tahay would marka waa isku qabtaa you'd loo leeyahay marka It's not a scene. Ma aha muqaal. You'd normally sida caadiga. Associate with al-hariran lahayd. City magalo like Mogadishu oo kala ah. But lakin the crowd is kohaan isku yimid. Hiya halkan jooga. Ar ayaa ah evidence daliil waay. Runtii waa cadeyn ama daliil waay. Evidence wax daliil oo wax cadeynaya baay. Dadka halkan jooga are evidence ayaa daliil ama cadeyn u ah evidence do you have any evidence wax cadeyn ama daliil lama haystaa qofka dhigi karta dadka halka crowds dadka isku soo xoomay hii halkan jooga ayaa ah evidence daliil ayaga u ah that Somalia's in dalki Somalia war town capital caasimadiisi war town oo dagaalka jeexjeexay oo dagaalka halkeeyay macna marka magaalo dagaal oo cadcad ka dhigo Wharton Capital ee dhahan waa magaalo oo dagaal jeexjeexay macnuhu oo tiir ay ka timid ereygaasi the crowds kooxaha isku soo baxay hii halkan jooga are evidence ayaa daliil u ah that Somalis Wharton Capital in caasimadii Soomaaliya ee dagaalku halkeeyay burburiyay jeexjeexay is changing ay isbedelayso there is even hata waxaa jiro a police niman boolis oho lifeguard nolosha ilaalinayo macnaha marar waxaa jira ciyaal laga cabsan inay badda raacaan lifeguard nolosha ilaaliyo waay ee boolisa ayaa xataa meesha jooga life noloshu is getting better way soo fiicanaysaa hiya halkan soo ma aha
وريها ويديني ولي يرى دبالني وحليه life is getting better نور صدره كيف عام زمها سيفا وينك أمان بدنتهاي now ولي ولي يرى هلا يرى now هذا we are safe أمانا نهاي we feel وحندريمينا happy فرحات now هذا the life نور شيء is coming back دي بيوصل لابا نساء مركنين كلو وين أيوه هذا نسؤال ويديني يا أو حو كلي هاي نكي getting safer سيظهر ويك أمان بنت نور سماها getting safer سيظهر ويك أمان بنت سماها getting safer getting safer سيظهر ويك أمان بنت سماها يولي يا نيكي yeah يولي نيكي وين yeah better ويك في عن تهذا مرك الله فيريو already قاره better ويك في عن تهذا مرك الله فيريو already قاره now هاد يولي it's okay وهاد life is getting better نور سيظهر ويك في عن تهذا Everything is going well. شيء كسر سيف عنو كصعدها. The life now شونا is coming back. ويسالله وليسا. Thank you. مهات سند. وريها مركو حلية هي. مقدشو مقدشو. Still ولي. Faces وحي وجهيسا. Faces وحي وجهيسا. Faces وحي وجه هذا. Some car. Big وين. Security حمق أمبانكا. Challenges وعقبضاء. Challenges وعقبضاء. Challenges وعقبضاء. Security challenges عقبات حق همانكا مقدشو مقدشو still ولي faces وحي وجهيسا some حوغا big وين security challenges عقبات حق همانكا security وامانكا challenges وعقبات عموحكا هرمانيا but لكن what وحا this can pack that كبوح سمين pack the pitch بيش كان هذا كبر حسمين باكت أمريكا مال كبر حسمان ها هذا كقصة قصة عريري ماشوا كبطي وباكت بيش وا ومال أي قصة قصة بطين معنا باكت قصة عريري إنه كبطين وات بيوري هذا بوحة بات لكن بيوري وات وحة this packed بيش وحة بيش كان قصة بحيي ها باكت قصة بحيي tell us also no shake you tell us also no shake you is quite يا حوجها شيء كويت آد وحيوته هاي is quite how confidently وحيات أمه جنسا كويت وحيات أمه جنسا how سيدا confident أتكو كرسويهين confident كرسون أي how سيدا optimistic أي أرجو وناك سيهين أتكو مركز رجو وناك أركان نعفي عم حكا أركان و optimistic و how are you optimistic رجو في عنوات قبتام عنه هو ها نعفي عمي حكا أركيسا are you optimistic ها مركو حولي هاي what وحا this back to beach beach كان لغا سوب حسمي تلسا سو نوشيغي ايا كوايد وحي آد اتهاي how سيدا confident كالسونيدو ايو لبا how سيدا optimistic رجواناك ار ايهين about ايكيهين the future مستقبالك now هادا people are optimistic ادي كرتا we are optimistic رجوانا سنا قبنا we are optimistic رجوانا سنا قبنا we are confident كالسونيها قبنا وابعنا tana beach kala soo bixiyay ayaa sheegaysa buuri beach kala soo bixiyay ayaa sheegaysa is quite ayaa waxay aad u sheegaysa how sida confident out of how optimistic sida kalsoonida iyo rajo wanaaga are ayheen about ka yihiin the future mustaqbalka now hada kadib waxaan tusayaa dharka lagu dabaasho oo jaakada lagu dabaasho qofka uusan biyaha ku dhimanaynin oo loo yaqaan life jackets jaakadaha nolosha badbaadiya Allah hadii aad bal taqaano iyo hadii kalaba ma sheedeysid macnaha life jackets jaakadaha lagu badbaado for example sala ahaan ayaa hadda waxaan odayn buu yiri a thriving trade bed odayn trade waa ganacsi thriving bulaalaya ganacsi mar guuleysanayo oo bulaalaya oo in qaday waayo markii shay la bilaabo hadii aad loo xiseeyay shayga aad loo gadanayo waa ganacsigaas xunoonaya thriving mid bulaalaya oo guuleysanaya wuxuu yiri life jackets hadda waxa noqdeen buu yiri a thriving trade waa ganacsi thriving bulaalaya oo guuleysanay ganacsi guuleysanay oo lacag laga helayo noqday a thriving trade ganacsi wuxuu noqday thriving guuleysanay oo bulaalaya ayuu noqday hadda ganacsi bulaalaya a thriving trade why don't you start that trade ganacsigaas ma bilaabid it's a thriving trade waa ganacsi thriving bulaalaya oo guuleysanay هذا ما life jackets for example أو هذا نقدم ويري a thriving trade كنا عايزين بولالي أو قولي سنيو رنت الوالا كريا by the hour ساعة ديبا ساعة على كريا رنت الوالا كريا رنت الأركاسي شاكدا لغو دباشو رنت الوالا كريا by the hour ساعة ديبا تو حالا كريا a generation فع مجيل
generation وفعل مجيل كسو كريه رئيسنا دلوقتي رسو كريه نقول لي تو حلا كريه generation هل فع أما فع بلا كريه أما جيل سو كريه أما جيل بلا كريه that جيل كاس أما فع صو never will good had and healing the chance for sad to learn a kubartan life is better now noosh sidii hore way ka fiican tahay hadda sayso xasaatri maamal noo maryam hasan before ka hor baytri maryam there was no way ku xaqa ma jiray ilaa hadda waxay kareysa life jackets ka kareysa life jackets ka kareysa marka waxay tiri before hadda ka hor there was no way ku xaqa ma jirin for us anaga hi halka nooga ma jirin hadda suicide patadina ceeda ada suicide badr ina ceeda shaqo nooga ma jirin bad laakiin as iyadoo security amanku improve soo hagaagayo everything shay kastana gets better slower ka fiican yahay as ay tiray iyadoo security amanku improve soo hagaagayo everything shay kastana gets better slower ka fiican yahay antum qadishis buur marka to iyadoo lagu talagalay marka Mogadishu dadka Mogadishu new usub elites ee dadka markaas elitska iska ladan ha elite hada maqasho dadka magaalada xulka magaalada laha dadka wax bartay dadka awood leh ilaaha awood leh dadka ma aragtay markaas ee dhaqaalahan iska haysta ayaa la elite salaha ha elite hotel waa hotel ka lagu talagalay dadka ma aragtay wax iska haysto oo ladan ha marka to Mogadishu elite new elites ha ila hajir marka xal furay maqaayada badanaa badnaad laga furay laaqiitu ya loogu talagalay maqaayadahaasi muqdisho reer muqdisho new kuwada cusub elites ee xulka ah elites waxa weey dhar macnaba in kugu bacneenaya dadka xulka ee magaalada waalaha dadka ladan ee magaalada waalaha elites allah ah the elite dad maqasho dadka ladan ee magaalada waa this for the elite meesha waxa loogu talagalay dadka ladan ee magaalada elites allah mar mar waxa laha qaamuska wuxuu ku macneeyaa the richest ku ugu taajirsan uu leeyahay the most powerful ugu awooda badan and the best educated wax barashada ugu fiican wata inta baa isku elite marka xulka magaalada hanu qadadka wax bartay hanu qadadka awooda leh hanu qadadka ma aragtay lacagta haysa iska ladan marka waxa ku macneeyaa dadka ladan aan ku macneeyaa dadka ladan oo magaalada ka muuqdo oo iska macneen kara dadka muuqda aan dhigi kara elites dadka muqbuuqdan ku soo qabanna han muqdan xaq wax barasho xaq dhaqaale xaq maarta awood kale oo han muqad inta waxan miday ahataba to Mogadishu's new elites iyadoo la eegayo wiirto iyadoo lagu talagalay bar ama loo furayba Mogadishu's new elites dadka xulka ah ee Mogadishu dadka ladan ee Mogadishu elites ayaa half kala bar edesin dasan darsin half edesin waa nus darsin macnaa waa lix shay darsinka waa 12 shay dasan half a dasan nus darsin beach side oo xeebta dhinaceeda ah restaurants maqaayado half reopen ayaa dib u furmay marka fiiri half a dasan kala bar darsin darsin barkiis macnaha darsin barkiis waa lix maqaayado ugu yaraan beach side ee laga furay dhinaca xeebta restaurants maqaayado ah half opened aya half reopened aya dib u furmay half reopened aya dib u furmayo to loona furay Mogadishu's new elites dadka xulka ah ee Mogadishu dadka iska ladan ee Mogadishu ha ay cusub many kuwa badan hii halkaan ba iska joogaanba or ama back home dibi ka soo laabteen oo dalkay dib ugu soo laabteen farmaxay ka yimaadeen yes sanado in ay ku sugnayeen the diaspora dibadaha isaga soo naayeen diaspora oo iska dibadaha gabar haweeney ah oo dibadda ka soo raad waxay tiri I love it waan jeclahay meeshan xeebtan waan jeclahay it's really nice dabahan way fiican tahay I feel like way iga haysaa aniga waxaan iga haysaa ama aan dareemaya sida they made inay sameeyeen a lot of improvements oo wax la wanaajiyay wax la hagaajin ama wanaajin improvements shay barkasta hor laga hagaajiyo laga wanaajiyo ay la improvements wax badan hagaajin bay sameeyeen hii halka ka sameeyeen yee bay tribali my kids kureydaydu inamadaydu ilmaheega ilmaha yara dhasha kids laa kids allah yee bay tri my kids ilmaheega kureydaydu kureydaydu ama inamadaydu riila dhabahantii enjoy way ku raaxaystaan as well sidoo kale ninka la hadlay asagoo wuxuu yiri badnaa hadda laakiin people dadku understand waxay fahamsan yihiin people
understand dadku hadda waxay fahamsan yihiin there is a law inuu jiro sharci there is a law sharci inuu jiro a law ala sharciga a law aagu dhawaaqay law ma ah la laba oo aad ku dhawaaqay ma leeyahay law aad dhahay there is a law sharci baa jira and you have to obey waana aad diicdaa marka you have to obey waana aad diicdaa that law sharcigaas wariyaha uu soo gaagay wuxuu yiri soo saadradid bis nabadu and progress iyo horumar baa jira bis nabad and progress iyo horumar baa ka jira hii halkan on ka dul jira liido peach xeebta liido bad laakiin su'aal baan wataayo wuxuu yiri wariyaha will it last mawaari doontaa nabadan iyo horumarkan mid waara ma noqon doonaa will it last mawaari doonaa will it last mid waarta ma noqon doontaa buu yiri will it last mid waarto ma noqon doontaa wariyaha Andrew Hardin ayaa soo diray warbixintaasi waa BBC News Mogadishu ka soo diray aadi aad u mahadsantihiin.